والله ود عود لباد او الا سيدي محكمتي هورن اسكي ديفاعني انا ديار انهي ان اسكي ديفاعنو وحان امك كسي هور دحيانا ما جيرتو شرعي تاسي مرك هور وان شيغي شرعي و سي عاد ودغيا قفكه ان لا بخيري كرين وح الله و خو ديده ضمانتي لغو سي دايانا ما جيرتو مانتي تاي تاريخو 3 بشا لباد 2022 وحان الكاين كو يادناي ان ان بشده لا وداغنو ساكه محكمه غوبل كمروجيح waxay soo saartay Cabdi Malik Muuse Cooldoon oo ahayd saaka ee maxkamaddu ku dhawaaqaysay go'aankii u dambeeyay ee dacwadiisa aan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dacwadaas oo muddo soo socotay Cabdi Malik waxa la xilay bishii 8aad ee 2022ka dacwadaas oo ilaa maalinta soo socotay horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegney saaka ee maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambeysta waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dambiye ku weyday isla markaana ay xurriyadiisa u celisay runtii go'aankaas waa go'aan cadaaladeed waa go'aan aan soo dhaweynino waa go'aan aan in badan ka dhul sugeynay qof kasto dacwada Cabdi Malik deneynayna saaka waxa uu sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed waxaana ku dhawaaqday dambiyadii loo haystay in lagu waayay Cabdi Malik Muuse Cooldoon waxa lagu soo eedeeyay shan eedood shantii eedood ba xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 113 heerka habka ciqaabta way ku guuldareysteen inay maxkamaddu horteeda ka cadeeyaan inuu Cabdi Malik galay oo dambiyadaasi ay ku soo eedeeyeen wax cadeeyna maxkamaddu way horkeeli kari waayeen runtii dhinac ayaga waxyaabaha ay isu keenkeenen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gabigiisa dhan kiliibkii uu dambeeyay Cabdi Malik Muuse Cooldoon kaga hadlay warbaahinta ee ku duray tigitaankii madaxweynuhu tagay abaarso duritaankaas Cabdi Malik wax dambiyay muu sheegin laakiin waxa uu sheegay hal shay oo kaliya ayuu ku soo ururiyay duritaankiisaasi oo ahaa yaani tigitaan mar madaxweynuhu tagay waxyaabaha uu Cabdi Malik sheegay abaarso ama dadku ku duumayeen inaan wax maalin lagu ogaan kariyo aan ahayn oo aan ahayn waxay tuso taabsi ahayd waxyaabo macnaheeya waxaan clipka Cabdi Malik madaxweynaha ka codsanay hadii uu doonayo abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeri laga heelo in baaris dheeri iyo guddi baarisada culimada ku jirto uu la diro taasina wax dambiye ma ahayd waa codsi uu soo jeediyay madaxweynihiisa qaranka annaguna taas waxaanu cadeeyneen inay dambi ahayn wax fal dambiyeed oo kalena Cabdi Malik aanu gelin waxa ku daraya maragyada ee xafiiska xilaantu keenay dhamaan waxay ahaayeen dacwadii 2019 lagu xukumay isla dadkii hore ay keeneen eedaha ay maxkamaddu horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay waxaanu cadeeyneen doorka hore waxay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirada ardaydu kamid ahaayeen waxay qoraalo kooban iskuulka ka qoray kamid ahaayeen dhamaan intaas bayna ahaayeen dacwadii hore ee Cabdi Malik intii la sii daayay kadib inaan qoraalada mar noocaas ah aanu ku qorin aan dadka qaar bay weydiinayeen waxyaabaha imikaya bogiisa ku qoraya taasi aanu ma naqaano Cabdi Malik hadda uu xiran yahay cidda ku qoraysana ma hadda cudan cid xiriir la leh marka xukunkaas saas ku soo baxay aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan dacwada isku guuleysanay maxkamaduna ay saaka amartay in xurriyadiisa dib loogu celiyo waxaan isku xudnahay iyadoo sharcigu dhigay qofka marka maxkamadu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo in xafiiska xeeraantu markii bay raacfaan qaatay oo ku dhawaaqeen raacfaan qaateen isla markaana xurriyadiisa aanu wali wada helin Cabdi Malik ee uu sii xiran yahay taasi sharciyan waa arin gafa sharciguna wuu mamnuucay waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayay markaba inuu albaabka ka baxo cidii kale dambi u haysata raacfaanka iyadu inay tagto in isagoo xora uu dacwada dambe iska difaaco mar labaad waan ku celinaa dhaqankaas waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraantu caadeystay in qofkii markaa raacfaan laga qaato ay codsadaan hadana in loo sii hayo arintaas in baan u cambaareyna waxa uu leenaa sidoo sharcigu dhigayo ummada Soomaaliya sharciga ay tahay kala saaro nabada inta badan lagu dhawaaqay la yiraahdo nabada hal ilaaliyo waxa uu aasaasa cadaalada hadii aan cadaalad jirin nabadu si fudud bay u burburi kartaa waxaan mar labaad ku baaqaynaa Cabdi Malik in xurriyadiisa helo in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ay sheegtay inay ku weydiin dambiyadii lagu soo eedeeyay isla markaana ay amartay in xurriyadiisa loo celiyo hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.